Assalamu alaikum. Dowladda qaaradaha ka gudbo ama dowladda dhac laba qaaradood waxaa jira dowladda dhulkooda dhac laba qaaradood arrimo siyaasadeed mid juqraafi ayaa keeni kara in dal dhaco laba qaaradood. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa dowladda ku yaallo laba qaaradood. Ruushka, dowladda caalamka maanta ugu dhulka weyn, waxay dhacdaa laba qaaradood, Aasiya iyo Yurub. Dhulka Ruushka, wixii bariga ka jira buuraha Oraal waa Aasiya, wixii galbeedka ka jirana waxaa lagu xisaabiyaa qaaradda Yurub, waana xuduudka kala qaybiyo labada qaaradood. Arrinka xusidda mudan ayaa ah in inta badan dhulka Ruushka uu ku yaallo Aasiya, laakiin inta badan dadka Ruushka ay ku nool yihiin qaybta Ruushka ee Yurub, gaar ahaan magaalooyinka sida caasimadda Moscow iyo magaalada Saint Petersburg. Masar, dowladda Masar waxay ka mid tahay dowladaha dhaca labada qaaradood. Jasiiradda oo ka hoosayna ee Masar waxay dhacdaa juqraafi ahaan qaaradda Aasiya, laakiin waa dhul Masar leedahay. Jasiiradda oo ka hoosayna ee ku taalla Aasiya kana tirsan dhulka Masar, 6% ayay ka dhigan tahay dhulka Masar, bad gaarayo 61,000 oo kilomitir oo iskuweera. Yemen, waxaan wada ognahay in Yemen ku taalla qaaradda Aasiya, gaar ahaan jasiiradda Carabta, laakiin haddii aan dhahna jasiiradda soo qatra ee xeebaha Soomaaliya u dhow waxay raacsan tahay Yemen, arrinkaas ayaa ka dhigan in Yemen dhacdo Aasiya iyo Afrika, maadaama jasiiradda soo qatra ku xisaabsan tahay juqraafi ahaan qaaradda Afrika. Turkiga, inta badan dhulka Turkiga wuxuu ku yaallaa qaaradda Aasiya, mandiqada loo yaqaan Anadoolka, laakiin sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka Turkiga ayaa dhaco qaaradda Yurub, gaar ahaan mandiqada loo yaqaan Balqaanka. Marinbiyoodka Bosfor ayaa magaalada Istanbul u kala qaybiya Yurub iyo Aasiya. Sidaas darteed, Turkiga waa dowlad ka gudubta qaaradaha ama dhacdo laba qaaradood, Aasiya iyo Yurub. Dowladda Georgia ee dhacda mandiqada Oraas iyo Qawqaas waa dowlad yar, laakiin marka la fiiriyo meesha ay dhacdo oo ah xuduudka Yurub iyo Aasiya, ayaa lagu xisaabiyaa dowlad dhacdo laba qaaradood ama ka gudubta qaaradaha. Inkastoo dhulka Georgia uu aad u yaryahay, haddana qayb yaroo ka mid ayaa waxay dhacdaa Aasiya, qaybna Yurub. Sidaas darteed, waa dowlad ka gudubto qaaradaha. Kazakhstan, waddamada Muslimka, dalka ugu dhulka weyn, bad gaaraya 2,700,000 oo kilomitir. Kazakhstan waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay qaarad, waa dal dhaca inta badan Aasiya, waqooyiga Aasiyada dhexe, laakiin sidoo kale qayb ka mid a dhulkeeda ayaa dhaco qaaradda Yurub. Dhulka Kazakhstan ee dhaca galbeedka webiga Oraal waxaa lagu tiriyaa inuu dhaco qaaradda Yurub, oo tabcan waa dhul ku yaallo qaaradda Yurub. Xitaa haddii aad fiiriso kubad ahaan, xulka kubadda cagta ee Kazakhstan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xulka ciyaaro qaaradda Yurub, oo wuxuu ka ciyaaraa saan wada ognahaybo Yurub. Dowladda Azerbaijan waa dowlad dhacda Oraasiya ama xuduudka kala qaybiya Yurub iyo Aasiya, mandiqada Qawqaas. Qayb dhulkeeda ka mid ah ayaa dhaca Aasiya, qaybna Yurub. Sidaas darteed, inkastoo ay tahay dowlad aanan weynayn, waa dowlad lagu xisaabiyo dowladaha qaaradaha ka gudbo.